ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin nugaalna aan tagay ee reer xirsow nacay agtiinni soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijkeennii sahanka suugaanta maanta waxaan ku bidicsan doonaa maansayahna waaweyn oo rugcaddaa ah hal ku dhegiyo maansooyinkoodii hal mucood u ah ayaan barnaamijkan jeclahay inaan idinkula wadaago hadduu eebaydmo aan ku bilaabee qosol beena fool wada qayaxan qiil aan garanaayo qoraan afkii laga qaribay qobarna hooseeyo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhiganne maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono allahu naxariistee waa faarax nool haddaan nabadda loo wada qastiiyin weyska qiil jabane waryaadha kala quusannaye qoomamala aada isla faarax nool ayaa laga hayaa iyadana waa duni la kala iibsadoon lana ogaysiinne waa duni akhyaartii goodoo aaran soo hadhaye waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye anse ila ah aakhiru saban idibilkiisii ilaa ku naxariis waa faarax nuur kun la dirira idinkoo kontana way idin kaafiiye korka haddii laydin jaro kubabka meermeersha hana kibrina ninkii waa xun yahay kododka dhaafaaye taana waa faarax nuur oo kibirka isla weynida is-abatarinta ayuu rag ula dardaarmayey uga digaya ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin nugaalna aan tagay ee reer xirsow nacay agtiinni waa isla faarax nuur rabbi hawl raxme haddaan arab waxaa yeela iyo waana kala quustay saw inaad dantay waariyaa igu wanaag ma aha ilaahu kuu naxliiso kor iyo hoos baan idinla hadlay siriya saaqba waa idinla hadlay waanadaydiina idinku duxi weydaye saw inaan taloobo ma aha ayuu maanta leeyay waxaad mooddaa inay isku mid yihiin iskuna aragti yihiin tudcyadii cali dhuux oo odhan jiray tiraanyadaydaan la qaban tiirkii caynabe ee wartaagnaada reer cali garow waa iska tegayaa ilaahu kuu naxariiso labadoodaba aan dhowro maxamed aadan caws oo yowle loo garan ogaa hadba dee u darbar falan baa ka kaca nimanka daaroode dadkoo nabad isaga joogay bay dacar ku ogeen ilaahu kuu naxariiso cadka boqorka nimankii lahaa calalin maayaane bal cibaarada adaya nafsiga looma caalhele wase isagii hadduu ilmaadeerro yahay ururku waa u doore marse haddaan ataag laga baxayn kala awaareeye kulli khalqigu xaaraama cune kaalis wada ruubiye kun baa lala dilay aabbahay keligii ma ahayne kala ridanay reeraha kanaad igu karaamayne iyaguba kalli iyo ku jabe kodadkii ceelkiiyo rag hadduu magliga soo rogto kala maqnaan waayo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraan ilaahu kuu naxariiso weli waa yowle rag hadduu magliga soo rogto kala maqnaan waayo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraan hab wanaagsan heensiyo wanaag dirir la haabeeyey habar yoonis baan uga dhashiyo hurinta waaweyn ilaahu kuu naxariiso waa baane mataanaha gacmaha iyo luguhu kala ma maarmaane mid haddii la jaro teeda kale waa u milagtaa oo haddii mid la gooyo ta kale tamar ma yeelate eh waa la dhimataa buuleey gacmo wada jir bay wax ku gooyaantii wey ma mogoolo geed madi ah oo milic ku yaalaay inkastoo mahiig qooyo waa mudhuxsanaadaay muslim iyo kufriba idinka oo ugu miciin liita ma maroodi baan habar jeclooy idinku maaweeshay ilaahu kuu naxariiso waa abwaan maxamed aadan caws yowle salaan carabeyna waxaa laga hayaa inuu yidhi reer cali gare isugu darnaa dil iyo qoomaale durba waranka way isugu dhaqsaday dooxana madhane waa dowri bilhood lahay diru lahaayeene waayadan badaba taa fadhiday daallinoo colahe ku dibsade daboolan iyo gegan danabadiyiile dakanadii qabaalkana ninkii duriyey qoondeeye
دبكو آدن شدي إنا قلير دربسيقي إيدي دنبر كيدا دحال حاجدو دورتي غير قرو دي نين دردارن كي عمر أغا مدانيه داي نمن يهو تلنمو نمن يهو تلنمو ودوكسي دوني دا جيداشا إلاو كون حريص سلام عربي بلغا هيا وچي قعالكو ويسوغو قبتاشي كستو وعاني هدان ولحظ قريجينا إمان كمور إرشيني كل واري ماي أبتو وري سال راشو واتوغ مدي أبتوغي يد عضيسي ويدي سني فرسكي وغن حيلي إشي كده قروح دو بدن لها مركو أبتوغي كدو راملي قد لا چاري قران چادا غشا قوب دل ووها ليسي هدو قيد قلالو روبكو ووقمع كليلي دي يحريق قرونكو أمسا أغروا وابقود سداي قبائل إيا چيرو لن عقاتن لغوا شاي قستي چيرا يالاتو أو قولكو كوهشيسو قبيو ويي قبيو ويي سوماليي قيرا دادني تيم عدي اللهو نحرستي هذا الكيان لغو دالين با داو ميرانه وحبا يانان كوسي دل دالين شيكو دابا ديري مد دينين دول كاسان هدو دا ده كا أوراني ما انتنا حال كانو غو دا هايسكو سي ديليني ديار نوقو حدانا ساد دنبان دقا قميناي قريان اودان با يدانا لغاحيا ربعه الرحمة انا مدن انا ملا كدير لي هور مريناي ووحا منايوهو كدعي مالينتي هوري وحير اولا مارين كرا مريي ايدوري وحير اولا مارين كرو ايا مريي ايدور الى يوكون حريسو فارح نور وريركا او مقعابي انانا نايا ايو كاسين اها نين نفتي سبيما او قشئي بحل حن موياني بوداد نميكا قد عدي بقمت موياني قبا نمو بلاش لغو مهلو بانسك تالتال وقبا بدي محمد نور فضل ربي هون حرستي ايو قبا نمدا انجيت لير اي اكديس ساران تهي ايو ديگا جيسيغا وحدي دادا ورابيه ان عيار لغو هلي حمانتا هدان لو دمين دوف عدي ويلبا دباتدو محاي قار هدلو او داهي ويدي دقن اي سياسي با محا دغا هلو اوتي دقن اي سياسي با محا دغا هلو اوتي ابوان هدبا نول وعلمدو ليدا هدو ايا تدو يدان اسكال برنامج كسهن كي سوغانتا او انو كسو قادنو من سيهان ندي ووينا حل قبسيدو دي حل معيد كودي waxaan ka mahadcelinaynaa daawadayaasha sida qiimaha leh noogu xiran had iyo jeer fariimahooduna soo gaaraan kana soo falceliyo barnaamijka sixida toosinta iyo tilmaanta intaba waan idin ka mahadcelinaynaa intaynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono fi amanillah wuxuu gacalku way isugu qabtaa shay kasto oo aanay hadaan walaxda gurigiina iman kuma wareer sheene kullawari maye abto wari sal raasho